السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. معي هو علي أبشر عيسى وقول أنا سعال جني نوحان كمدة هاي ضد كشقية حافز ككونغرس ومن إلهان عمر من يابولس أنا قاسم كحكين كهاي وحن ربع دوينا الصومالية كل قن مجال من يابولس ينواحي جيدة عفظهنا الكسر دكتور ليرا هذا CD5 إن أي كسر قيب كلان أما أي كفاية ديستان فرصة وحافز كنصيدر كوي معنا يو وان ضدك وكعاونينه فرصتها صدا اني فافاهيو ان هدي اد هاي ستيد دباتوين كا الميجريشن كا وادو باانتا ان لغا عاويو تلوين لغا سيو اما كيسس كو اي كادا هين اما شرحية دي لغو ادكي اما دباتوين كستو ميجريشن كلا حريرا وحا ديار كوا ان مارت شغالا حافيس كان ان اي كا عاويان مالكاس مركو حكا عصنا يا مالكا جمعادا بيش صدن كو تهي ان بيشان صدن اي تهي لبادا دهور نمو مركي سراد دهور لغا صبحو ayaanu bilaabayna ilaa iyo shanta galabnimada meeshan joogeyna hadii la yiraahdo waa Cedar Riverside iyo Brian Coyle marka imow waxaan kala rabnaa inaan intaas ku darno in xafiiska dhanba imaanaya meesha xafiiska sida ogtiin in shaqaalaha ka shaqeeyo qof walba shaqo gaar ah uu leeyahay marka waxa imaanaya dad ka shaqeeya arrimaha social security ga ama maaragtay in xawooda dadka weyn la siiyo oo SSI-da loo yaqaan waxa imaanaya dad ka shaqeeya in maaragtay arrimaha caafimaadka een waxa imaanaya dad ka shaqeeya arrimaha guriyaha oo waxa kale oo intaas dheer waxaan oo imaanaysa hay'adda la yiraahdo Homeline oo ah een qareenno iyo abukaatiyaal u dooda dadka een maartay guriyaha deegaanka een een kirada degan oo ama maartay qofka guriga laha ku xad gudbay ama dhibaatooyin sharciiga ay haystaan een hay'adasna meeshii joogta oo wixii maartay dhibaato ku haysto guriyaha ku saabsan ka caawinaysa een marka fadlan imaada labada doornimo een hadii passport problem ku haysto hadii sharci lagu diiday hadii dad aad fiiso u xareysay oo fiisadii ka daahday een waxaas oo dhanta looyin ma ka sireyna wixii wax ka qaban karnaa meesha xuquuq qabaneyna waxa kaliya iga xasuusina ha ilaawin inaad hore u soo qaadatid een cadeymaha iyo dokumentiyada sharciyada een arinta arabti markaas laga caawiyo si ay noogu fududaato een markaas aan la joogtid hawshaada si wax looga qabto oo shaqadii aan dhaqso ku galno marka insha Allah waxaan rajaynaynaa maalinka jimcaha iyo Cedar Riverside Brian Coyle meesha la yiraahdo oo community-ga een xafiiskeeda ayaan maaragtay joognaa een shaqaalaha xafiiska oo dhan meesha imaanayaan een xildhibaan Ilhaan Cumarna way imaanaysa ayada laftigeeda marka een wixii su'aalo aad qabtiin wixii leena ka caawin karo imaada sida koronuhu u dhacaysa ogtiin xafiiskan waa xirnaa banaanka ka shaqeynaynay marka maadaama ay nagu bateen dad badan oo jeclaan lahaa inay nala kulmaan waxaan fursad u siinaynaa dadka Soomaaliyeed inay ka faa'iideystaan oo inoo yimaadaan waana barnaamij aan wada doono oo sida aan qiyaasayo bishiiba hal mar aanu dadka u siinaynaa awood inay xafiiska yimaadaan oo maarta shaqooyinka aan qabanno ka faa'iideystaan waxa kale oo imaanaya xafiiska ka socda dad ka shaqeeya arrimaha number of fits ku waxyaabaha loo yaqaano ururada maxalliga marka haddaad number of fit leedahay oo su'aal qabtid ama rabtid inaad xiriir la yeelato qofka noo jooga shaqadaas noo qabta si aad garantiyo iyo barnaamijyada dad ku caawinaysid maaragtay gacan lagaaga siiyo ama talooyin lagaaga siiyo ayada laftigeedana waana soo booqan kartaa marka wax kastoo su'aal oo aad qabtid oo ku saabsan arrimaha dowladda dhexe ama waxa loo yaqaano federal system-ka maaragtay noo imoo diyaar baa unaa inaan gacan ka siino maaragtay saasa noobalna hadii la yiraahdo jimcada ayaa lagu waayay wixii su'aal oo aad qabtid waa caawimaa oo baahan tahay waxaan rabaa inaan ka caawin karno insha Allah waxaan caawinaa ama sentii assalaamu alaykum wa rahmatullaahi wa barakaatuh.